waa in ka badan 200 oo qoys, kuwaasi oo ka soo barakacay tuulooyinka Cabdigaladay iyo Buulo Sheekh Hilowle, waxaana ay u soo barakaceen bankan cidlada ah oo barakacyahan ay ula baxeen Buulo Xaaji. Dhismaha deegaanka cusub ay ku mashquulsan yihiin dadka deegaankan oo qaxaya xilligan. Fatahaadaha webiga oo dhowr mar oo hore maashiiyey ayaa sabab u ah barakacooda, sida ay sharaxayaan dadkan iyaga ah. Unuka biyana soo barakacii, waxaan deganeen Buulo Sheekh Hilowle, waa ka soo baxni Buulo Xaaji aan joognaa. Buulada waxa oo unuka aaga soo guurni roob iyo webigii oo nagu soo bataaci. Cabadii haddii oo la gaara ilmihii meeloo la seexii male, dhulkii bii waaye, webigiiyaa soo haaye, kor waxaa ka soo haaye roob, dalqii beered waa naga go'ay, meel laga shaqaysto male, ilmihii wax siisid male, ilma oo dharganeen makuu hurdaa maya waay, hooyaa ahay unugii 12 oo baahasa makuu hurdaaye, waa kuu soo jeeda kansasabkis bii afka ugu qabo, kansasabkis bii afka ugu qabo, mar jilbaha saar. Unukoo saasee la waaga noo barinaa meeshii oo unuka deganeen biyaa unuka aaga soo guurni. Aan ku soo barakacay Tuulada Xaaji, birii walaalayaalayaa walaalahaynii waxaan ku codsahaynaay inay wax noo qabtaan intii naga roon, inay wax noo qabtaan dal iyo dibad dadkii joogo inay wax noo qabtaan baan doonaynaay. Biriga guri ma haysani, hooyaal ma haysani, masaajidaa nooga daran oon birii salaada oon Ilaahay ku caabudaynayaa nooga daran. Walaalahayna sharafta leh aan u sheegaa iyo Ilaahay subxaana qaadir oon abuurtay. Horta marka horeys gargaarka degdega waa naga fili hooynaa marka horeyso, sida uu horeyso horta in masaajid noolagu dhiso, ceel noola qodo, dugsi noola micnaha noola dhiso. Shukri Macalin waxa ay u dhexaysaa da'deeda 8 ilaa 7, waxaana ay walaalaha muslimiinta ka codsatay in gargaar la soo gaaraan. Waa Shukri Macalin kanaa caano laashi waxaa kasoo adooni alolka iyo mo biyaha aa kasoo cadooni, Buulo Cabdigalile aa kasoo guufni aan kasoo cadooni, Buulo Xaaji Baarow aa imaanay oryaashayna wuu mashaad ku jukraan habraahayna masha waxaan ku jukraan mina ma haysani oo dekno oo unguur ku cuno ma haysani wax dhan ma haysani unuka ilmahayna ka wala aan gabsaar la'aan kawlaaanana hayso wax la'aanana hayo dhar la'aanana hayso waxo dhar godano beeri waana go'een. Gudoomiye ku-xigeenka tuulada Maxamuud Maxamed Mahdi oo lagu garan ogyahay Shidlow ayaa fariintan la wadaagay maamulka Hirshabeelle. Marka ummadda muslimiinta walaalahayna meel kasta ay joogaan hay-adaha samafalka ilaa mataqaa Hirshabeelle, waxaan ka doonaynaa ummaddan masaakiinta sida uu dhaqsida badan leh in laga soo gaaro. Waxaa ugu horeeya markaneeco, waxaa ku xig wax la cuno. Cismaan Muxuyiddiin Maamul oo lagu garan og yahay Qawaaji oo ah gudoomiyaha tuuladan ayaa isagana ka hadlay goobta. Oo kasoo barakacay Cabdigalay iyo Buulo Sheekh aawad la og soo guurnay, waxaan doonaynaa si degdeg wax noolagu qabto. Waxaana ka sii mid ah sisinyeeri maxaa ku sii xigo beerihii oo go'ay anyax naga cunay lama qarashkii gali oo dhan gabaneet waa biibaxdi ayaa ku baxday. Waxaa doonaa hay-adaha haddii noogu soo degsadaan si degdeg ah, wixii noogu tari karaan oo nagu caawin karaan si degdegdiina laga soo gaarsiiyo. Dadkan ayaa dalbaday in gurma degdeg leh la soo gaaro, haddii sidan lagu sii eegto waxaa laga yaabaa in ay galaan xaalad adag. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa, raadiyaha iyo telefishinka dalsan, tuulada Buulo Xaaji, Jowhar. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta.
يفافا انت قفكا قدريسو لعكتينا ويدر صندي بحن ميسد واح خدمت اه سدح ذا لعك درشو ايكو قبر ريا اديق ويستحماليا كوركا 3-3